سلطان علي يوسف بد عسي ولبي عقل عبد الله عبد الله إسماعيل وكم دم تحت قمت كواوين سومال لاند وان اسك عسلي حلا كاين قد لو سمي مقالة هرجيس عاصمة سومال لاند أي ما أنت سيب لارن لو سود وي مقالة عرقابي حرونت وقبر كسرقة وحنا دجان كعيل دابلو لودي أري سود وين تعقل كي ولو سلطان بد عسي كسب ناس لما مركزنا قب شوكو هوايل وحكر عقال يم تحت قمت ككل دوان وقبر كسرقة مركز سوق قارين سلطان بدع عسي ولبع عقل عبد الله عبد الله إسماعيل وحي من مدوك عن قارين تديو قد ترى بنا ودي أرسنا سود وين تودا وحنو قرين تي بالكاسي كهالي وايل وحقرد يولبع عقاشي ودي أرسنا سود وين تا سلطان بدع عسي عقل عبد الله عبد الله إسماعيل قعم فران يا قلب فران أي لقاتين إن يكسو النقدان وداد حميد إيشن تقاقاي أوصو النقدان تلكود إيو أمدوين تا ay ka tirsan yihiin ay garxijis nimankaas oo fadhigooda waa Hargeysa waxaan ku soo dhaweynaa magaalada madaxdi ceeri gaabo hanbal iyo baan leenahay had in yar oo kaftana marka waxa jir jirsay anigu deen weyn baan ahay oo heesii kacaanka dib hawla banina dib hawla banina ba heesal ku dhigalay ahay maanta waxaan leenahay soo dhawaada guddidi bay ka mid ahaayeen bariido lacanta tabay laakiin waa tii ka soo wareegeen anaga laftay waa lagu xamaray laakiin kuma jirin dadku baa iska sawiray waxa weeye kusoo dhawaada gobolkiini kusoo dhawaada sanaag baan u dilanahay waxa weeye kusoo dhawaada bulshadii ee soo dooratay ay ka soo jeedeen idin ku ducaynayna laabashada iyo tala qaadashada ay idin gobolkiini kusoo laabateen xantiina ay idin meel iskaga tuurteen ayaanu idin kusoo dhawaynayna waxaanu leenahay ilaahay ha idin ka dhigo kuwa qaybta tolkood hoggaamiya ee garxajis iyo wixii la halmaala aniga sultaankuna abti buu yahay caaqilkana abti baan u ahay labada arrinba waa ku soo dhaweynayaa marka hore marka labaad waxaan ku soo dhaweynayaa maanta isku mabda baan u nahay oo waxaanu ka midaysannahay nidaamka baaradnimadaanu ka midaysannahay iyo inaanu buusade yaa bedello dadku wuxuu baahan yahay isbeddel dee maanta waxaad moodaa halkii inay ka yar baabeen oo ay meel cad iska cadeeyeen takallibtay maanta inaanala ka hortagno oo aanu soo dhaweyno oo aanu keenno waa baanu maanta ugu talagalay ku soo dhawaada gobolkiini way soo dhaweynaynaa insha allahu adinkana waxaan kula hadlayaa sahankay inoo tageen way inoo ka warrami doonaan wayna ka soo baxeen meeshay u sahan tageen waxba kuma ay soo arag waana inoo ka warrami doonaan waxaan war u dirayaa oo baaq u dirayaa xukuumadaha dagaalka isugu baaqay ee yidhi dagaal baanu wadaynaa ee puntland iyo somaliland oo isu tooqaya waxaan u sheegayaa waxa dhimanaya waa soomaali waxa guriya yaa ceel waa la arkaa meeshaa de war ku haray ma jiro waa yeelkaasaa inoo ku sahan tegay iyaba ka yimaade tagada halka joogtaa hoos baanu isu dhignay oo niri waa maxay dhahay talow maanta mar haddii ay halka inala joogaan ilaahay mahadii weeye waana arrin aanu ka filayno wax la yidhi qofka wanaagsani haddii uu meel xun tago kuma sii fogaado afkaartii aad markii hore qaadateen dadku waa kale afkaar duulaan kara afkaartii khaldaneed aad markii hore qaadateen gudaheedii iyo wixii xeedhadeeda gunteeda ku jiray waa soo ogaateen maantana garabkiinaanu nahay waan idin soo dhaweynaynaa waxa weeye de wixii aa ku soo aragteenna gurucaska wixii aa ku soo aragteenna waa dhankooda halkaasi kaalay sudaan badda cas iyo caqil cabdillaahi cabdallah ismaaciil waa ogtihi waxaa ka jira dalku waa burburay gobolka sanaag maanta waa waxa weeye gaalkacyo barigeedana wax la dhigay salaaduqdii puntland galbeedkeedana wax la dhigay kuwii somaliland waa nasiib darooyinka ku soo hoyday dowladda dalxukuumadda maanta jirta laascaanadu waa ogtiina waa go-ay tog dheer ciidamadii bay ishor fadhiyaa caasimadiisa Hargeysa aanu ka nimiyey waxaan kuli laba beelood baa hubka isu urursay oo isdul fadhiyey dalku halkuu marayo waa aragtaan waxaanu halka baaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay war dalkuyuu gacantaada ku burburayna ee dalka doorasho ka qabo sharcigii gacantaad ku qaadatay haddaad sharciga gacanta ku qaadato shacabkuna sharciga gacanta ku qaadanaya waxaanu soo ogaanay inaan waxba laydii ogolayn taa horta waanu diisidnaa aniga waa ay garanaysaan madax dhaqameedkiinii baan ahay sagaalka beelood oo halkanaba iyaa wada doortay muddo 19 sano ah runtii maanta in waxaanu soo goosannay inaanu abaartayda ka saarno gobolka waa ogtihiino somaliland waa badh barkii waa kala barkii somaliland waa ogtihi waxaanu saami qaybsa u leenahay waxa weeye heer cirgaabo waxaanu leenahay inaynu
قبل كنا وقبل كو خيرات كبدن وحوي وحنو كنا هاي مرتي وحنو سب وجودها كبدن وحنو ربنا هير عرقاوي دولة سامي قيب سجيني وحو جدا بيسى وقت جعال شن يصدن بعد دكتور نوغو مقعب بيله نوردن ما تنا شن كمليين وحوي وحا أوردن ودل من لين الدلمي بني آدم كلا وحوي عدنان عبد الرشيد علي عدنان شرد سي بي اي تي في عرقابو واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سماع ما شاء الله صح ما عادوش بصير واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا